kormeerkani oo haamid ay komishanka qaran ee tacliinta sare ugu kuurgalayaan halka ay marayaan dhismayaal ka socda jaamacadaha Berbera, Sheikh iyo Burco kuwaas oo ay dawladdu maalgelinayso kormeerkan oo saraakiisha xafiiska guddiga tacliinta sare ugu sameeyeen jaamacadaha kala jaamacadda Berbera Maritime and Fisheries Academy oo dhismo foog ah loo dhisayo jaamacadda Sheikh University of Natural Sciences and Technology jaamacadda Burco oo dhisma saddex dabaq ah oo u dhamaanayo iyo jaamacadda Najax ee Burco oo dawladdu ay ka kaabayso ama ay taageerayso kormeerkan kadib waxaa halkaasii ka hadlay Maxamed Xuseen oo ah gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Badda ee Berbera Dr. Ciise oo ah gudoomiyaha jaamacadda Burco iyo Dr. Sheikh Hassan Ali Warsame oo ah gudoomiyaha jaamacadda Najax ee magaalada Burco ayaa dhamaantood waxa ay soo dhaweeyeen oo ay u mahadceliyeen mas'uuliyiinta ka socda komishanka tacliinta sare ee kormeeraya dhismayaasha u socda jaamacadaha iyagoona uga warbixiyay halka ay marayaan dhismayaashaasi iyo weliba maraaxilka ay soo mareen. Maanta waxaan oo farxadaa inaan tusayo guddi ka socota tacliinta sare xubno ka socda guddida tacliinta sare oo nagu soo booqday jaamacadda halkii laga dhisi lahaa in fooq cusub ee loo dhisay doono insha allahu jaamacadda culunta badda iyo kalluumeysiga fooqaasoo ka kooban saddex dabaq waxaa laga maalgelin doonaa haddii ilaahay idhaaho miisaaniyadda qaranka oo ugu jirto sanadkan 2023 cabir ahaan dhulka dhiseyna waa 12 mitir oo dharar ah iyo 12 mitir oo ballac square adu waa 12x12 waxaa aan ugu talagelinaa mustaqbalka insha allahu inuu noqdo fooqaasi classes ardayda wax lagu baro oo ka koobnaan doona insha allahu dhex class awalan waxaan jecel lahay anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Burco inaan soo dhaweyno wafdiga ka socda guddiga tacliinta sare ee Somaliland oo maanta booqasho ku yimi jaamacadda Burco si ay u eegaan dhismayaasha jaamacadda ka socda oo hadda ku dhow gobogobo. Soo dhaweynta ka bacdi waxaan jecelahay inaan in yar maaragtay aan ku noqdo dhismaha ka socda jaamacadda. Dhismaha jaamacadda ka socda markii aanu aragnay baahiyaha loo qabo in ardaydu ay soo kordhiso sanad kasta oo fasallo dheeraada loo baahan yahay, waxaanu u sacyinay ama u kuurgalay si loo heli lahaa space ay ardaydaas wax ku barato. Walilaahi alxamd waan ku guuleysanay ugu yaraan inaanu usoo helo jaamacadda dhismaha aad arki doontaan saddexda dabaqa oo dhammaantood ah fasallo ay ardaydu wax ku baran doonto. Xubno ka socda mas-uuliyiintii Komishanka Tacliinta Qaranka Sare oo indhaindhay ku sameynayay mashruucii Jaamacadda Najax oo wajigiisii koowaad ilaahay mahadi gabagaba ku dhow yahay, xubnahaas oo uga mahadcelinaynaa booqashada iyo safarka iyo hawsha qaran ay ummadda u hayaan. Jaamacaddan horta Jaamacadda Najax baa la yidhaahdaa, waxaa la aasaasay ama la bilaabay 2015-kii bishii saddexaad bay bilowday waxbarashadii. Intaa hore diyaar garow bay ku jirtay, waxaa ka baxay ilaa 700 arday wax ku dhow dhowba ka qalin jabiyey oo dufcooyin kala duwana. Ardaydaas oo maanta qaar ay master intay qaateen jaamacadda macalimiin ka yihiin, waa jaamacad ku astaysan fakultiyada ay hayso tayada lagu yaqaano oo astaan ay u tahay master ama PhD cidaan ahayna waxba ka dhigin. Hadda waxaa jooga wax ku dhow 10 PhD oo qaar ay yihiin ajaanib ay yihiin oo waxa weeye dalka dibadiisa laga keenay professora ah. Heshiisyo badan oo caalami ay jaamacaddu leedahay waxay ka maarmi weyday jaamacaddu inay kirada ka baxdo oo ay dhisato dhisma u gaara si ay dee jaamacadaha caalamka ula tartanto, standardadeedana ay u buuxiso. Dhismahan maanta aynu soo booqanaynaa wuxuu ka kooban yahay 4 qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa dhulkii jaamacadda oo geeri weyn lagu soo wareejiyey, 2 albaab oo waaweyn oo in outna loo sameeyey. Qaybta labaad waa masjidkii oo isaguna aynu arki doono muuqaalkiisa. Qaybta saddexaad waa dhismaha weyna saddexda dabaqa
oo ku dhisan dhul ah cabirkiisu 22